dambeeyey ee dhawaanahan isku dhawaada ciidanka ABLF. Waxaan haddaba halkan idinku maqashiin doonaa mid mid iyagoo ra'yigooda iyo dareenkooda ka hadlaya. Waayahay marka hore adiga magacaaga saddexan waxaan usoo galay ciidanka shaqada hosbitaalka. Waxaan leenahay waxaan keenay inaad haddaba aad uga soo digarogato dhinacan xaqudurirka oo aad kasoo digarogato maamul isku sheega hargeysaas. Waxaan uga soo digarogtay adu waxaan ahaa askari, waxa aan ku jiraa labaatan sano in gaarsa ku jira dhalinyarku ahaa waayahay adiga magacaas